أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا قلت مقعد سارح سمر الله، لكن وأسن قنا إن بدل ميديا واسكو أرني وهي أنا حوجا مرد حكى سيبت مرك إن شاء الله وصلنا قندونا ما دام بلشدين وعي قلنا وباهم تهاي وآد ولي بنا قيسسك دواتوي بدنا قد عضو جوركي نجح مع عضو سقط ترب بدنا هدنا كلا بح بحسي بطي مرك وحن وأنس بل إني وحصل عيميه ina waxyaalo badan hadii la had ma ka hadalno bal inta aan horta waxaas na gaarin waxaan rabaa inaan bal hal wax yar idin kugu soo celiyo horena waa u maqasheen laakiin alxamdulillah danta waxa ugu qasabtay nimanka maadaama maamulku noo hayaan barnaamij waxa jira gabdhaha iyo wiilasha anuu waan ahaan ugu duubay in qof walba ciladiisa is arko oo iska saaro laakiin tii wiilasha waa la qariyay gabdhihii kaliya meel bal la keenay gabdhihii bay noqotay inay maartay ayagoo qaarna ceeb u arkay qaarna canaan u arkay qaarna waana u arkay qof walba soo qaatay way af soomaaligaana ayay taas meel walba geeyeen laakiin wiilashtoodii waa qariyeen maanta marka hadda waxaa weeye maadaama aan helay deeqsoon gabar u dhow maasha allah ah oo ila taageersa inaan raggana ruuxooda meesha miiska la soo saaro tii ragga rabaa rabaa calisir inaan ku sameeyo waayo dad badan baa dhegaysan oo ku dhahaanba anaga bisaan saaran tahay aawe marka hadda maantay toddobadii ragda baan rabnaa inaan ku soo celino haddii lahayn wiilasha idinkuna ka faa'iideysta gabdhihii awal laga qariyo idinkuna dhageysta hadii ilaahay idmo qaybahaas oo ah sida ay dadku dabeecadahoodii maahan qaybta lagu sheego wax si kale waa dabeecadaha dadka marka saan gabdhihii aftaagi iltaag loo soo yiri ayaa wiilashiina waxay kala yihiin matosha iyo matashasha matosha iyo matashiisha iyo matashade iyo talamaqaate iyo taranraaje iyo tubweynay taa kuleeyo marka intaas la kala dhahay mid walba wax yar hadaan ka sii bixino waxa weeye ninka la yiraahdo matashade waa mashaqaysta camal waad ogtihiin qofka bini-aadanka waxaa la yidhi soomaalida waxa ku maamaadaa islaamaha waxa la waa tolotii tabcato tolato waxaa la qofta gacanta wax ka qaybiso iyadu wax walba intee qiimo ilaahay soo baray sama xirfadii skillki baasataa wax walba intee tosho dhiishi tosho raarku xisay markuu ka dhamaadana hore u tuurtaa mid kale waxa la yiraahdo waxa jirta la yiraahdo tabcato midaan sheegay soo tuurtay bay inta qaatay ka kabataa oo waxba haysataa marka horta ninka la yiraahdo matoshe waa ninkaas aan shaqaysan oo shaqaystaha ah oo jecel inuu maartaa si firiyo wax ku cuno oo jecel inuu halkaa islaana biisho inkastoo ragga waagi hore jiray ay ka faari jireen oo la dhihi jiray islaantu marka la guursado hadday kirligu dheri hadday wato waa laga jabiya ragga hore waxaa rag shaqaysta ooba ka faanaagba wax ku siisa laakiin adduunkii waa isbedelay hadda oo waxaaba laga yaabaa in gabadhii waxayso ninkii waxba haynin waxaa laga yaaba in gabadhii shaqayso wiilkii shaqaynin caradan aan nimidna naagahaba maamulaba marka taas waa idinkaga cuudaaraynaa laakiin haddanaa shaqaystaan barabna oo qiimihii ragga soomaali ahaan jiray inaan qarinin marka ninka matashada la dhaho oo aan jeclay inaan shaqaysto shaqayso oo reerkaaga ilaahay subxana watacaalaa aduu ku saaray qawaamada iyo aabanimadee noqonin shaqaysta nimankaas hadda kahor markaa sheegaya waxaan yidhi shukaansiga waxay ka bilaabaan baa yidhi guriga ma loo inkan baa iyo mashagsi aid baa sababto inuu ijaar bixiyay ma rabo usoo gabanaya marka waxaan leenahay gabdhaha ruuxooda waxaan leeyahay ninka mashaqaysta ahaa sheekada horaa laga gartaa ninka haduu mashaqaysta yahay iyo ninka shaqaysta waxaa lagu kala gartaa ninka shaqaysta waa nin wax laga helo oo inta la sheekaysanaya balse ogaada marka mashaqaysta oo shaqaysaan ku leenahay shaqaa shariflan ku leenahay waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo matashiisha isagu waa shaqo badan yahay waxbuu qabanaa og yahay waana shaqaystoon meel fariisan laakiin tashiil waxaa la dhaqaale dhaqaalaa ka maqan isla markii wixii soo shaqeeyay waxaa laga yaabaa wiigan digaan wixii bayjay la sii friday kee lusa gaaro gabadha gaas kula diraro marka kaasna waxaa leenaa wax kala reebo nimaan tabcan waxba ma taro qofka bini-aadanka wax wax ku gaara waa tashiilsiga tashiil yeelo kolay waaba shaqaysa waa soo shaqaysa waan ognahay marka kaasna waxaan ku waaninaynaa inuu ka baxo waxalba inuu kala tuurtuuro dhaqaalaa la isku dhaafi wax dhaqaalaysto waxaa jira nin yidhaahdo tibweyn oo gacantaag camal ah waxaa la wuxuu arka dilahaya haddee waqtigu waxa la dili jira waaba laga soo baxa marka waxaan leenahay nimanka weli wax dilo oo gacantaag ahow iska daabaan leenahay iyadana dabeecad xun weeye qofka markaad shaxtaa meel halisaa ku dhufanaysaa waxaa laga yaabaa qofkan colaad inay usoo kordhiso inaad ku xogbanta markaa ugu faasho waxaa laga yaabaa intay ku dacweyso haddaad dalkan waxaaba la joogaa meeshii naagu ka tirin jeeran jeel aad ku waarto marka gacantaada ilaashaane ninka gacantaa ku ahaa waddankiiyo halkan haddaad timaadid waa inaad gacantaada ilaashataa hadda ka hor xataa sheeko yaraa idinkaga sheekeeyaa jirtay oo gabadh iyo wiil markay waddankii joogan istirari jiray
فهلك أمريكا اللي يمد بالي وروي نينكا ينيو ناقو حق وحبي حران اسكتشر مركا نينكا هذا دي بعضو برتبع هايدي مركا لكن حريد دانا موسى رمين قبل روح هذا بحال لقصو يلي مرها داد عراس تكتو كأرسو والحرن لابدو دم دمتك كالأسو قبنا ايو فواحد عدي مركا إيني قبرنا اللي وحي بتانيك إيني حرتو ويسوا ماق ماقت نا أردي قطك ترتيب تاتي أسو أصغر غيرنا مركا بحال لقصو كي مركا نينكا قدرتا نايو وان تابو سلامر كيبا بليس أردي أحيري مسكين تي عرضنا ويكو عصبايد نمبر كيبا إلوذي مركي حيوغا اسماق ماقين أو استرير ربين بيوحي تابطي 199 لابد بي كلب بدش نين كان انتو حاناق ودوان أود ببرتين وناكتان قراع كوكا قسي وحو إيما هذا بليس مركي ويدو ماشي كليد كو أويسو باد درسكي لصويا عولو كلاقبتيو وحي تيري محي نو بين بيني نو دهين هادا تا تا نمبر كاس وعد والغو إيماني وهاد محاو عذاري جوني 119 baa wacayto waxa la waqala daleena oo aan baahid baa la sheekado markaas la yiraahdo xaq darad Ilaahay gardar ma ogol marka gabadhaas waxa leenahay ninka haduu xad horta xaraaq markii hore maxaa keenay qofka biraadka sheekow in dagaal gaarinin marka aad qofkaanu soo xaraaqay haddii ninka wax buu horta waxa xaraaqay in aad dhulka boonog dhigtaa ku fiican oo iska deeso waxa tan la yiraahdo markaas waa ninkaas gacantiga gacantaagu kareeta waxa jeel la yiraahdo tarantaraads baa la yiraahdo tararaads ninkaas quality iyo caruur kor iyo caruur qiimo la dhal kama fikiro wuxuu ku marmarsiyaa togo intuu ku jilaa tubta hayaalo intuu aad ugu jilaa cunugaan banaankaasaga koro hooyo korin doontee meel walba taga gobol kasto taga meel buu ka guursada hor u sii tuura kuwaas hadda waxa soo galay runtii kuwa badan oo Ilaahay khayr fara badan hadsiye ayaga wadawada westiga jooga ama Yurub ha jooga ama North America joogi tuu xogaa yar ayuu taa gabadhii la guraan kugu soo gadayaabo Nairobi ka dul bilaaba gabar yar iyo reer ka galan ku abuuro reerkii halkan joogan ugu gabay kii xagana ugu gabay xaqii xaq inaan buu ku jiraa marka waxaan leenahay taranta badan waxa dhaama wax tayo leh wiilashiyo gabar intaad Ilaahay idin siiyo koriya meel ku soo ogaado kuwa quality lahaa idin noqdeen kuwa wax tar lahaa idin noqdeen kuwa ayaga aad edeb iyo diin iyo akhlaaq iyo aqoon ba tartan haa idin noqdeen tira wax tira badan oo wada qashi noqdo waxma tarayaan gabdhuhuna waxyaalaha idin ku kareysteen bay ka mid tahay waxa jirna jiraa tala maqaati waa macangig tala ma hayo qorshe ma hayo gabadha uu qaba ka tala fiican haday gabadhii tiraado walaalow taladan maanta reerka saan kuma fiicne saan ka dhigna inuu gabadha warkeeda qaato ma rabo halkaas intuu is soo taago macangig noqdo oo dhag adag yahay baa reerka ceel ku dhaca maanka ceelka lagu dhacay Ilaahay baa noo qadin halka kulso istaagiya Soomaali waxa tiraado qon qadar Ilaah taqaan laga maraayo marka tala maqaato gabdhaha la tashada oo gabdhuhu marar badan bay inta tala fiican yihiin oo reerkii bay hooyo u yihiin oo gaangaambiye guriga haween hooyada ninka la tashada oo asagii gabadhu qaba isku tala yihiin maba hun goobaan sababtoo ah bini aadanka waxay wax ku gaaraan horumar waa wada tashiga aan wada hadalna iska muriyaalay marka waxa leena ninkaas tala maqaataa oo macanga go'o adna dibka iska daa inaad maqasho gabadha aad la nooshaashay laba bulshada ka soo doortay Ilaahay ha ku garansiiyo waxaa jira nin la yiraahdo asagana waan soo sheegnay tan raajan sheegnay tala maqaatan sheegnay tub weyna sheegnay wax kara ahaya taa kuleeya ugu fiican nimanka oo ah ninka reerkiisa taa kuleeya taa kuleey waxaa dhahaa caawin bal yiraahdaa marka qofka taa kuleeyahay waa nin wanaagsan reerkiisu taa kuleeya ehelku taa kuleeya dariska taa kuleeya ummada dhanba wuxu taraa oo wuxu qabtaa taa kuleeyntu ma ahan oo kaliya inuu lacag la siiyo hata gabadha ka shaqeynta gurad kala shaqeysaa taa kuleena talada wanaagsan baa taa kuleena qof aan meel u socdo intaad baawurka ku qaadi meeshu ribaad gaarsiisaa taa kuleena marka ninka taa kuleel dhawaanin duca qaba laakiin asiga dhama isma ba helaan waa Ilaahay baa qorshaha og firaad inta fiican dil isku aadiyo inta xun yaa waday nibani buu jiidiya meeshaana marka kulay taa kuley iyo dhama isma helayaan balse waxaan leeyahay qof kasto ku dadaal Ilaahay dadka safaraha soo koosan u siminin qof walba cilad buu leeyahay laakiin ciladaada markaad ogtahay inaad indhaalaad haddii ogtahay meeshii socon mayso go'do ku dhicmayso qofku inuu ciladiisa ogyahay marka waxaan leenahay qof walba ciladaada ogow waxaana waa waana cayma ahan ma ahan qof wax lagu yeelayo laakiin qof weyn markaad too bulshada ku soo dhex kortay wad arkaysaa kala badbadnaanteeda dhowr maamahan sameeyaa jidha xataa ay ka mid tahay haddii been badan tahay ilow shabadnaan qof been badan markaad tahay haddii ilow badan tahay adoo wali meesha taagan baa beentaada la ogaanayo midada kale waxaa la yiraahdaa haddii qof aad tahay tala xun waxaa la adeegsaa dhagawadeeg dhagawadaninimo iyo inaad wax maqasho marka dadkana la tashada qofka dadka la tashana ma khasaaro
qoysaskuna waa bulshada laf dhabarkeedii waa aasaaskeedii. Insha allah waan kasoo hadli doonaa, dib baan ugu noqon doonaa qoyskii dhismihiisa, shukaansigaan kasoo bilaabi doonaa iyo wada sheekaysiga. Waayo shukaansiga wuxuu isaa qaybo badan ah, haa waa jiraan iyaga soo socdaan qaybahooda shukaansiga. Markaad noocaad ku arta hore isaga tuuraysid marka, sababtoo ayaguna waa tiro badan yihiin. Hadda waxaa la lahaa ku anfaca wiilasheeniyo talada qaata, gabdhiho talada qaata. Qoysku waa laf dhabarka bulshada. Haddii qoysku haba hagaago, qof walba buu hagaagaya. Haddii qoysku halaabo, cidal buu halaabsaa. Marka waanadan qaata, allah idin ku anfaco. Intaasu maanta noogu yahay barnaamijkayga insha allah. Halkaa nagala socda, waanu wadi doonaa insha allah weekly ama 2 weeks inta haba noqoto haddii ilaahdo. Waxaan idin ka codsanaynaa hadda waayahan dambe technology-ga waa la wada bartay. Subscribe waa inaad dhahdo si aad leenkaa ugu xirnaatido adan barnaamijyasha uga qadinino. Haba wixii soo baxa ogaatay insha allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.